وحصا كوسبتي أبارسيدي دي بركي صباح نمي وقتي أفريكا بريسي رسمي مجالة هرجيسة لوجا أفري سنة جوري دي تمناد إيه بندق عالمي جابوجاك مجالة هرجيسة مناسبة دنيا وح كسوق إيه بقالي كمان نان دليرة أو كم إذا دليرة دكون المجالة هرجيسة كواسو قار كم إذا يسوي بندق إيه بوجاك أي شيء إن أي وح كبدلي دون دليرة سومالي لان إيه كوا كده قن عاصمة هرجيسة جامع موسى جامع قدومية حرون تدق كم مجالة هرجيسة إيه وين إذا قرب مدمه قابل سن سومالي لان وسوي ذا شراء ورفيديان كوكلها الله حرون تاسيم أيه فافاين كبحيي بندق نساك الله فري magalada hargeysa maanta waxa weeyaan waxay noo bilaabantay toban guuradii bandhigga caalamiga ah ee buugaagta hargeysa runtii siimaanshahan iyo fariintan halkan kuma ay jirno qayb kama ahayn bandhigga laakiin waxna la muuqatay markii su'aalihii la waydiinayay dadka martidayn oo jooga ay farabateen markii aynu waqti weynay in fariin halkan laga diro hal fariin mar laga wada diro iyo lagu hadlayo dadka qaban qabiyasha oo aan anigu magacooda ku hadlayo iyo dadka ino martida ah oo ay naga hadli doonto Marwo Foriniki Lorenzo oo ah safiirka EU-da inala joogtay ilaa shalay maantana inoo furtay barnaamijka inoona timin inala joogtay ilaa iyo maanta marka waxa idin maqli doontaan fariinta idin sido laakiin anagu waxaan doonayaa inaan dhammaan dhalinyarada Somaliland tobankii sano ee book fair ku socday dhabarka u ahayd barnaamijkan waday inaan halkan uga mahadnaqo inta runtii wax rabaa inaan ka faa'iideysto waxaan kale doonayaa inaan idin sheego waxaynu nahay toban sanadood baynu shaqada soo wadnay waa markii la xisaabtamayay waxaaba far badan baynu is weydiinay oo dhaqanka ku saabsan sanad kasta mowduuc baynu qaadanaynay sanad kasta dal baynu marti ahaa tobankaas sanadood wixii soo gaadhay aynu wadnay maanta midahoodii waynu hanay midaheedii waa maxay midaheedu waxa ugu horreeya inaynu maanta joogno meel aynu leenahay oo dhaqan ku leeyahay xarunta dhaqanka ee Hargeysa in meel dhul ku leeyahay oo ummada ka dhaxaysa oo dhaqan ku leeyahay ay jirto ay Hargeysa ku taala waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo. I'm Veronique Lorenzo, I'm the EU ambassador to Somalia and I'm very proud to be here today personally and as the representative of the European Union. The European Union is delighted to be associated and to be a long-term supporter of the Hargeysa Cultural Center and of the book fair. Somaliland can be very proud of itself for what it has achieved over these last 10 years with the book fair, but 26 years with the reconstruction of Somaliland. Waxa ay gulo dhankooda TV-ga caalamiga ah Star la hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii buugta ku soo bandhigay goobtaasi oo siyaabo qoto dheer u sharaxaya buugaagtooda iyo nuxurka ay xambaarsiiyeen. Buugan aan haya baan qoray oo la yiraahdo Hubsiimo. Hubsiimo waa buug ka hadlaya dhibaatada ay leedahay hubsiimalaantu iyo faa'iidada ay leedahay hubsiimadu. Waa buug ka sheeg dhinacyo badan ka taabanaya waxa weeyaan hubsiimada haday noqoto xagga diinta iyo waqtiyadii rasuulka iyo asxaabta. Maaragtay sunnaha iyo kitaabku waxay u sheegay buuggan haddaan ku soo dhawaado waxa la yidhaahdaa la hadal naftaada magaciisa haddaan ku soo dhawaado buuggan wuxuu waa buug dhiirigelin ah oo dhiirigelinaya dhalinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba buuggan wuxuu ka hadlayaa nafta ayuu gaar uga hadlayaa ma aha dhammaan bulshada ma dhiirigelinayo dhammaan aasaaska bulshada oo dhan maaha laakiin wuxuu quseeyaa nafta haddii ay naftu hagaagtana wax walba way hagaagay sababtaasaa nafta markaa uga qoray waxaan ay sawir qaaday reer Soomaaliland waxaa qaaday sawirada landscape ka leedahdo inta ugu badan buugani wuxuu koobsanayaa sawirada dabiiciga ama dhulkeena laga qaaday landscape photography half ingiriisiga lagu yiraahdo wuxuu ka koobayaa saddex chapter chapterka koowaad waa de caasimada iyo degmooyinka chapterka labaad waa goobaha taariikhiga ee aafarta qadiimi ku yaalaan iyo kaalka ugu dambeeya oo goobaha ay ku aasayna waayashii dadka laga soo jeeday walaal waxaan kaga qayb galay labadan buugan hadda gacanta ku hayo sheeka ba sheekii keenta iyo buugan habeenka matiga sida ka muuqata magacayga iyo magaca buugada buugiga kaabaha ardayga wuxuu kaabayaa ardayga wuxuu ka kaabayaa dhinacyo fara badan هذا نقطة أخلاق ده هذا نقطة أقوان ده هذا نقطة تهريبك عبد السلام علي أحمد استرتي في هرجيسة.